Honey Dental Clinic. Dakan ho la ko galay il ko galay dedi. Dakan ho ki dunte goya ashal darhen. Afka ay do banane. Hani dental clinic. Darer had dig soy. Hani dental clinic. Dentistu asri eh. Mashimad is digital eh. They are making ka aha. Dakhaatir ilmaga dentistaga. Galan kas kiri dugano. Wad dat shin hayne. Duruk sun aqoontiyo. Diyar san agabsho. Da yang la hayne. Daf eh holiyo. Dentistiga lanka seedaw. Hani dental clinic. Hal doro. La ku dori. Dentistiyar ka degmada bay doba. Dohra lan namaye. Anin hasim duwo. Dentistu waltar le. Lanki In balanda nayay in ida yaatir il kooshay danta hada dirtay dafna digsay doorka dentist yarka hani dental clinic ku dawa danta dalboy adeega in shop in kap in toosi oosib goyka in nadiif il ko adlay dooray daawana keenka diyaaro hani dental clinic dentist kum bat ew darkasta ku dhisan agab shay adeegadis umudan bogen da imkan in dooray dabay in denmark dalhi in nairobi dentist yarki sho hani dental clinic walba mu dooriyay ogaw hani dental clinic agab meekinka diyaar aha dhamma agab dentistiyalka oo san ka horeeyay machine studio dental oo asri ah ilkoogana likin ka hagaajow laser computer hani dental clinic walaayada qowda samayba kumad aha kawawki hagaajowki ilkoog jawi digowki nadiifiyowki ilkoog giliyowki biyowki ilkoog hagaajowki biyowki suuska daawayowki yiradka toosiyowki lakabka intaasi in ku badan oo adeeg dentist ah anka saw hani dental clinic may bakiyale agagark bondo godob haan ka hor jeedka hotel eden wali faafahintaas dar kulli hariir telefoon lambarka eber li hal sagaal eber afar lixdin isedde todobaatin ilaa hadda bulsho balantay maybo hani dental clinic